ciidamada ammaanka ee gobolka saaxil ayaa maanta la wareegay xaruntii guud ee xisbiga wadani uu ku lahaa magaalada berbera waxaana albaabada isugu dhufteen xaruntaasi sidoo kale waxaa goobtaasi lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan oo ciidanka bileyska ah iyo gaadiidkooda sidoo kale waxay ciidamadaasi xidheen jidadka dhinacyada ka soo gala xafiiska xisbiga wadani ee magaalada berbera sidoo kale waxaa la sheegay in xabsiga loo tacaabay guddoomiyihii degmada ee xisbigaasi wadani hase yeeshee mar dambe lasoo daayey mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo goor dambe kula hadlay goob kale warbaahinta ayaa waxa ay cambaareeyeen falkaasi lagula kacay ee xafiiskoodii lagaga qabsaday sidoo kalena waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan isu soo baxyadooda meel kasto ay ugu suuragelayso soo geystay taageerayaashii xisbiga wadani oo xafiiskoodii fadhiya oo aan albaabka gaadhin in kuraasidii laga soo kaakiciyo kuraasidii lagu qalibay waxa weeyaan waad arkayseen waxa weeyaan tacaddi badan ayaa maanta naloo geystay xadhig baa naloo geystay alaana daa waxaa xidhan iminka dad shacab oo waxba galabsan oo kuraasida xafiiska laga soo saaray anigu waxaan xidhnaa muddo saacadaha iminka ayaa laysoo daayay waxa weeyaan dee dalki waa sharci ma jiro kala dambayni ma jirto waxaan u sheegaynaa xukuumadda hadday iyadu diiddo sharciga inay ilaaliso oo xorriyatulqowlka ay ilaaliso waxaanu xaq u leenahay inaanu xafiiskee ka hadalno saanka waa layska kaay hortaagay waa naloo diiday waa nala caburiyey waa nala xabadeeyey waa nala kuraasidii baa nalagu daadiyey waa nalaga burburiyey waxa weeyaan dee waxaan leenahay waxaas haddii ay sii socdaan xaaladdu way ka sii xumaan doontaa oo dadka haddii loo diido xorriyadda waxa weeyaan arrintu sidaa ahaan mayso sharciga hadduu dawladdu diido oo ay xorriyadda diido annaguna waabaanu ka sii liidanaaba haddaanu nahay mucaaradka tii ilaalin lahayd waa iyada sharciga ilaalin lahayd ee xuquuqal insaanka ilaalin lahayd maanta wixii dhacay magaalada berbere goobjoog bay ahayd saxaafadda goobjoog bay ahayd miidiyaha ay taallaa wixiina lagu sameeyey cadiga laydiin geystay iyo dhibaatooyinka laydiin geystay waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye sidaa lagu sii socon maayo siyaad barraanu ka yeeli weynataa adigoo maanta somalilandara kaama yeelayno inaad nagu coburiso dalkayagii ood nagu tidhaahdo waxaad samayn jirtay waa la garanayaa taad maanta adigu aad samayn jirta shalay inaad annaga nagu caburisaa waa qalad waxaan leeyahay xukuumadda kulmiye dadku waa dadkaagii shacabku waa shacabkaagii dadka dhibaatada aad ku dhibaataynayso somalilan waxaan leeyahay ma joogna xamar xamar baan laysku dhibaatayn adiga baa halka somalilan nagu dhibaataynaya maxaanu ku sugaynaa dalka wataase annagoo ciidanka iyagiibaa sidaa noo gelaya dadka iyagiibaa sidaa noo gelaya maxaa waaye somalilan laga qabanaya dhallinyaray maxaa idiin hadhay ciyaalow maxaa idiin hadhay taasaa idiin dambaysa madaxweynihiinnii shalay u halgamayseen xabadda waxaa kuuhi waxaad doontaan idinku sameeyey ayaa maanta waxaa idinku samaynaya dad baa jeelka u galay dad baa maalintuu soo baxayey rag baa xiliyaha isaga kaa jiray muuse biixiyow xale toole ilaa saaka waxaa socday gurmad ciidan oo sidii annagu aan dagaal ku jirnay ama aan mudaharaada wadnay ama aan dhib samaynaynay xarunta xisbiga la wareegay saaka guddoomka gobolka waan isu aragnay si fiican baan isku wareysanay wuxuu noo sheegay in aanu gudaha xafiiska iyaga ku wada hadalno oo aan iskugu nimaadno saacada kadib waxaa dhacay in ciidamadii ammaanku ay amarkana la siiyo oo dabadeed lasoo furo in guddoomiyihii degmada la xidho in shacab badan la xidxidho in magaaladii qasr laga abuuro ciidamada bileyska waan ammaanaynaa waa ciidamadayadi sharaf bay naga mudan yihiin dhib uma aragno la joogitaankooda waayo dowladda rasmiga waa iyaga muuse shalay buu yimi oo kuwii shalay tole markuu shaaniga qarxinaya isaga soo qabanayay istikrada ka jexjeexaya marka dhib uma aragno inuu maanta muuse dee ciidamada bileysku ay noo yimaadaan sidaas laashligeed waxaan farayaa taageerayaasha ee gobolka iyo degmada madaxda xisbiga ee gobolka in aanay soconaynin caburinta iyo agajulinta lagu hayo taageerayaasha xisbiga dimuqraadiyadii iyo caburintii waxa ay hoos u dhaaftay taxtal sifir halkii laga dagaalamay waxaan leenahay umadda ha loo turo xukuumadda kulmiye waxay ku celcelisaa ay ku celcelisaa ay in badan carabka maraysaa dadku umay bislaan umay bislaan mujaharaadka umay bislaanin war marka ay dadku aanay u bislaanin inay xafiiskooda wax ku socdaan inay xafiiskooda isugu yimaadaan ma waxay u bisan yihiin xariga iyo qabqabashada iyo caburinta iyo hadiyad xugba iyo dagaalka iyo hadiyaadda iyo cagajuglaynta ma taasay u bisan yihiin maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v magaalada berbera